Cable TV. Arin maalmahan soo noqnoqonay in badan oo horena soo noqnoqday arrikaas oo dhaqan ahaan anigu maadaama aan ragii dhaqanka ahay salaadiintii dhaqanka ahay gudoomiyaha xisbiga wacid iyo rag kale oo xisbiga wacid ka tirsan iyo rag xildhibaanahi si aflagaada ah oo qaawan ay u geysteen madaxweynaha Jabuuti iyo ummadda Jabuuti oo hoggaanka u yahay iyo shacabiga Jabuuti arrinkaas oo weliba haddana wax loogu dhimayey shakhsiyaad ummadda tan ka dhashay oo haddii aan laba leeyahay ixtiraam ku leh oo magac ku leh oo xushmad iyo ixtiraam ka mudan ummadda tan in si joogto ah marka la damco in Jabuuti wax laga sheego oo kale marwada madaxweynaha khatar hayd oo dadkan ka dhalatay oo sharaf leh oo aad iyo aad dadkan u qadarisa iyada iyo odageeda madaxweynuhuba in si furaala la'aan wax looga sheego. Runtii waxa weeyaan arrinka markaan ka hadlo sixitaan waayo Faisal Cali Waraabe wuxuu ka soo jeedaa qoys aad iyo aad u qiimo badan, aabihiina Chief Caaqil weeye, inuu dhaqanka ilaaliyo markasta uu hadlayo oo waxa weeyaan gabdhaha iyo dadka xurmadayna ku leh inuu aad u ilaaliyo way fiicnaan lahayd. Marka hore waxaan raali gelin iyo xaal dhaqan oo wanaagsan oo suuban aan doonayaa inaan siiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu tilmaamay nin ummadda tan Soomaaliyeed cadow ah, waxaa lagu tilmaamay nin haddii aan laba leeyahay Soomaaliland dhib ku haya, waxaa lagu tilmaamay nin Soomaaliland Soomaaliya uga ixda. Arrinkaa waxa weeyaan runtii raali gelin ayaanu aad iyo aad uga bixinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu walaalaha Soomaaliyeed waxtaro, Soomaaliland buu waxtaray, Soomaaliya oo dhan buu waxtaray. Dabcan Soomaaliland waxyaalo fara badan oo hiila oo wanaaga oo sharafa ayuu u galay. Waa nin biyama daadsha, waa nin naga mudan ixtiraam, waa nin Soomaaliya markii godka ku dhacday madaxweynaha Quura ee intaaf Soomaaliga ku hadasha madaxweyne la ictiraafsan yahay. Gurmad badan buu sameeyey, Soomaaliya wax badan buu isugu dayey, mar walba wuxuu naga badinayay ixtiraam iyo sharaf buu naga badinayay. Annaga ka beel ahaan, ka dal ahaan, wanaag badan baan u tirayna. Waxaan aad iyo aad uga xumahay gudoomiye Faisal Cali Waraabe aan ixtiraam badan u hayo oo aan ragga weliba taageero ku jira. Waxaan aad uga xumahay inuu gabdhaha wax ka sheego oo gabadh ummaddan ka dhalatay khadraxeed oo kale iyo inuu wax ka sheego kuwa la midka. Waxaan kaloo odhan lahaa arrimaha baasaboorka, aad iyo aad waxaan uga xumahay in lagu aflagaadeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliland markii baasaboorkii Soomaaliya shaqayn waayey, Soomaaliland baasaboorkeedu aanu ictiraaf ahayn. Qof kastoo xanuunsanaya si gurguurashaa baa loogu tagaa, baasaboorku ku tago ee dhakhaatiirta ku taga, ardada iskuula shibka hesha baasaboorraday ku tagaan, waa baasaboorka Jabuuti weeye. Waana mid aanu leenahay, waana mid Soomaaliyeed, waana mid haddii allabeli ihaane aan nagu ahayn inaanu qaadano oo dadku aqbalo. Anigu baasaboor Soomaali Jabuutiya malihi, umana doonan, cidna ugamaan doonin, laakiin wuu ku ammaanan yahay. Maanta dadkii dhibaataysanaa ee baasaboorka uu waxtarka uga dhigayay in laga shaasheeyo, Faisal Cali Waraabe baasaboor filaana haysto inuu dadka baasaboorka Jabuuti qaata ku ceebeeyo, isagoo baasaboor ajnabi haysta oo siyaasi ah, aad iyo aad baan arrinkaas uga xunahay. Arrinka sifirka Jabuuti maaha inaan jaariyada oo Soomaaliland joogta oo ka shaqaysata, waa diblomaasi. Dowlad buu joogaa, xaq buu leeyahay dowladdiisa wixii ku xun inuu ka difaaco. Boqor, laakiin Faisal markuu hadlayay waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intaas oo goor uu tegay magaalada Muqdisho askartiisa ay ku dhimanayaan Soomaaliya, Soomaalilandna aanay jirin waxyaabo waaweyn oo muddada 30 sanaa uu la qabtay, arrintaas maana ku ti madaxweynaha madaxweyneyaasha kale ee caalamku madaxweyne qura ee Soomaaliland yimi ma jirto. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wasiiradiisu inoo soo diraa munaasabadaha inoo ku yimaadaan, xildhibaanadiisu inoo soo diraa, wuu inoo soo hambalyeeyaa, wax badan buu inoo qabtay, tasiilaad ayuu inoo qabtay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle inta uu iska ilaalinayo waa inaan garayna inuu ugu horreeya ninka la yaado odagii Soomaali kale gooyey. Waxyaalaha uu ka gabanayo isaguba kama goyn, Jabuutiba kama goyn. Waxa weeyaan adeer inagu inagaa doonanay iyaguna waxay Ismaaciil isagu kama goyn, shacbigiisa ayaa markii xornimada qaateen inay goonihiisu tagaan ogolaaday, inaguna inagaa Soomaali doonanay inaan nidaamno Ismaaciil uu naga goo oon Ismaaciil haddii aan laba shacabka Soomaaliyeed Jabuuti ugu duudnaa, arrinkaas waa arrin khaldan weeye. Su-aasha kale la isweydiin karaa waxay tahay, injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu ka hadlayay
arrin siyaasi ah oo waa xisbi mucaarad markuu la hadlayay Djibouti Djiboutina qaab dowladeed buu la hadlayay. Adigu maanta dee qaab beeleed ayaad raaligelinta ku bixinaysaa, yaad mateshaa markaad raaligelinta bixinayso? Horta Faysal Cali waa abaan metelaa madax dhaqameedkiisii baana arrimaha siyaasadda inuu ka hadlay waoge, inuu aflagaadeeyo yaa dhaqanka iyo arrimihiisa. annaga waxa weeyaan salaadiintii Soomaalilan markay tagto, shacbiga Soomaalilan markuu tago, Ismaaciil ixtiraamku u sameeyo in lagu ceebeeyo makiyo. Hadalkii wakiilka saad u aragta, hadalkii wakiilka dad badan baa dhaliilayay qaabku isagoo Soomaaliland dhex jooga u hadlay, adiga kaasi ma saxba kula mid? Waxa weeyaan isagoo dhex jooga xasaanad buu ku leeyahay, dowladdiisa xaq buu ugu leeyahay inuu ka difaaco wixii uu leeyahay. sax baan u arkayay inuu ka doodo, waynu arkayna xildhibaanaha nacnaco kale iyo arrin dhiiqaa dhex galay.